qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyay 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeena haysato aad iyo aad ayay ii farxad gelisay maanta inaan soo booqdo meesha uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka ee 5 sano ee soo socota ee 2025 ilaa 2029 qorshuhu waa qayb ka mid ah nolosha oo si wanaagsan loo maareeyo soomaalidu waxay tiraahdaa aqoon xumo abaar ka daran aqoonsuna waa qorshaha marka haddii aan waxba qorshaysan waa ay ka sii xun tahay in abaar ama duufaano ama mashaakil ay kugu dhacaan way ka sii xun tahay waxaa aad ii farxad geliyey sida muggale la iskugu dayay si qodan in loo ogaado baahiyaheenna iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay ama ha noqoto arrimaha la xidhiidha siyaasadda loo dhan yahay sarreynta sharciga kobaca dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo qaybaha kale ee baahida bulshadeennu ay ku salaysan tahay runtii markii aan soo eegay laababka qaar waxaan aad u dareemay in si qoto dheer loo taxliiliyey mushkiladaheenna iyo meeshay u badan yihiin iyo baahiyaheenna iyo meeshay u badan yihiin si hantideenna iyo dakhligeenna aynu u geyno meesha munaasabka ah haddii aynu adduunyada kale wax weydiisanaynana wax innagu aynu garanay inaynu u baahan nahay inaynu warsanno aysan noqon wax dad kale ay iska fahmeen ama u maleeyeen inaynu u baahan nahay inaysan noqon midda kale oo runtii dareenka farxadda leh waxaa weeye in qorshahani ay ka shaqaynayaan dad soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo waxgarad ah oo wax soo bartay oo iyaga ka tarjumaya baahidii mujtamacooda ka tarjumaya runtii iyaduna aad iyo aad ayay ii farxad gelisay markaan usoo laabto dhanka waxbarashada runtii qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyay 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeenna haysato laga bilaabo yaraanta helitaanka fursadaha waxbarashada ama oo meelo badan ku baahsan ama ha noqoto tayada waxbarashada iyo karaanka bini aadamka ee dadkeena sidii loo kordhin lahaa marka waxaa ii muuqda haddii qorsheheennu sidaan uu ku taabagalo in isbeddel aad iyo aad u xoog badan uu ka dhici doono dhinacyada kala duwan ee bulshada gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo 5 sane soo socoto ee aad iyo aad isbeddel weyn uu u dhalin doono qorshahan waxaan u rajaynayaa howlwadeennada iyo khubarada iyo dadka ka shaqeeya baguul waana joogteyn doonaa inaan la soconno ilaa qorshuhu uu ka dhammaystirmo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.